الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم maanta oo ay taariikhdu tahay kowdii bishii toddobaad 2022 anigoo ah Abu Hasdiq Faarax waxaan ku suganahay magaalada London studio Waxsa Sheeg News waxa halkan marti noogu ah mujaahid Corneyl Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Doolaal waad in badan sugayseen wareysiyadiisii anigoo hordhac fara badan idin soo dhigay baraha bulshada gaar ahaan Facebooka Jaamac Doolaal oo garanaysan oo kamid ahaa raggii dib u xoreynta ku sameeyay Somaliland kana mid ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo maanta horteeda soo fadhiya Jaamac waxa uu ku dhashay magaalada gobolka Togdheer deegaano kamid ah waxa uu kamid noqday ciidankii qaranka Soomaaliya la isku oran jiray 1976 sida uu sheegay markii dambena wuxuu galay dagaalkii 77kii ee la galay dalka Itoobiya kadib waxa dagaalka markii uu dhamaaday oo laga soo noqday isagoo ciidankiisa ka simidnaha mid noqday wuxuu ahaa saddex alifle kadib Jaamac sida uu sheegay Doolaal waxa 1981kii uu ka mid noqday commandosti dalka Soomaaliya isagoo tababar ku qaatay Balli Dogle tababarkaas oo ku soo muddo ku jiray kadibna isagoo commandosa oo ah ciidamada baalasha leh dalada ku duula ayaa waxa uu toos ugu biiray ciidankii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee loo oran jiray Somali National Movement SNM Jaamac ku soo dhawow maanta iyo studiogan Waxsa Sheeg News ku soo dhawow bismillah waa ku dhawahay sidiiqow waxa weeye 22kii bishii 16 baan SNM ku biiray magaalada Baaldhe ayaan imi dabeedna toos baan uga baxay oo gaashaan tagay muddo markii aan joogay hawlgalkii ugu horeeyay ayaanu qaadnay waxaan ku qaadnay magaalada la yiraahdo Beer oo taraag dheer magaaladaasaan galay lix askari baanu ka soo kaxaynay oo aanu ka soo afduubnay maanta raggii qaar nool yahay salaad ciidan la yiraahdo baan imanka magar isla markii aad ku biirtay 1982 SNM ayaa dagaalkii ugu horeeyay isla sanadkii isla markiiba halkaas aanu hawlgal ku qaadnay fariisin ciidan oo ku yaala Beer waanu ku soo guuleysanay hal gaari oo dawladda hoose leedahayna waxaanu ka soo qabsanay markaanu ka soo noqonay meesha leedahay Gumburka Libaax saasaanu ku guryanimi anagoo guushi xambaarsan beerka la wada dhigay habeenkii Burco markii hal sabeen aanu ku ridnay la garan waayay wax laale wax adduunyaale waxa meesha miray SNMna aan markaa laba aqoon ma maqal mooyaan halka yagii ma fariisanka yagii baan ku soo noqonay anagoo guushi xambaarsan hawlgalka yagii markiiba halkii baanu ka sii wadanay magaalada la yiraahdo Laan Mulaaxo iyo Xaaji Saalax baanu markiiba iyana hawlgal ku galay waanu ku soo guureysanay siiba Xaaji Saalax oo aanu raadiyay rakaalkii ciidanka booliska iyo nin maxbuusa iyo afar qori iyo rasaastoodii aanu halkaa ka soo qabanay isla markiiba markii aanu subaxii nimi hawlgal degdega oo maalinimo ayaanu baladhii ku qaadnay halkaa waxaanu ka soo qabanay laba askari oo boolisa iyo rakaalkii oo magaalada Baladhig iska rogadii aanu soo qabsanay iyo gaari station waageen oo nin la yiraahdo Ilaahay u naxariistay Cabdi Xakiim Somali oo raggii aad u qiimo badnaaya oo gudoomiyihii buu ahaan jiray meesha la yiraahdo gudoomiyihii maxkamadda ee Buusamareeb marka gaarigiisii baastooladiisii
iyo qorigiisiiba la yimi gaarigiisii baanu wadanay iska rogadii aan soo qabsanayna waanu wadanay si fiican baanu usoo guulaysanay gaashaamaan kusoo noqonay annagoo guul xambaarsan laba ninoo maxaabiistana seedinaa meesha waxaa haystay nin la yihahda Samadhu oo corneyla maatadiisii gabadhiisii iyo caruurtiisii laanta guur baa lagu waayey dagaalkii 77 baa lagu qabtay ninaan quslin buu ahaa oo gaangistara oo aad iyo aad ma garanaysa markaan u nimaadnay ee howlgalkaa soo fulinay ee uu yidhahdo yaa idinka dhintay aan ana cidna adeerow maji baa idinla shaqeeyo odhan jiray waxaanu odhan jiray dadka iyaga gudaha ee sanantii rasmiga ahayd gudaha jirta dadka iyagaa nala shaqeeya sidaa daraaddeed meeshaanu marayno iyo meeshaanu tegayno meel walba sahankeeda oo sugan badna la siiyaa sidaasaanu ku badbaadnaa hawlaha iyagii baanu sidii kusii wadanay ninkaasoo information buu diray uu leeyahay war kuwan hubna ma haystaan qoryo ma haystaan waa inaad hub deg dega u keentaan maxamed kaahin ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu in qoryaa ilaa 400 oo qori diyaarad helicoptera noogu keenay rag hub labaanu noqonay ilaa 400 oo qori ciidamada afweyne ama talada afweyne labay ku ururtay inay jamhad dusha nagaga keento oo ogaadiniya ama kilalka shanaad meesha la yidhahdo ay jamhad nin ka abuurto maya walba waa ka abuuray dee annaga nagaga keento nin iminka kilalka shanaad ka mid a oo aan bidhaantiisa arkoo la yidhahdo cali shucaac oo iminka nool iyo nin dhintay oo la odhan jiray magac kale leh oo la odhan jiray aamusane labadaa nin baa noo jabhadayn jiray oo xagga nagaga keeni jiray waxba badan nagama qaadin waanu jebinay jamhadda yani ma garanaysaa dee uu xaggaa ka soo caburiya xaggan aan ka caburinayaa gudaha bay ahayd 83 baa soo galay dee rag baa gudaha ka shaqeynaya oo ilaahay u naxariistee 6 guduhu ka shaqeynayay ilaahay u naxariisto mujaahid allah u naxariistee howlgalkii Mandheera la diyaariyey maxamed baa diyaariyey maxamed kaahin baa diyaariyey 44 meelahaasaan u ahayn gaari ilaahay ha u naxariistee ina koosaar adeerkii leeyahay oo siiso afdugaadla ah baanu kaxaysanay cabdi boolidoon baa waday waa nool yahay maxaad ka hayn adeerkii ruma wey iska yaraxan xanuunsanaya imka meel aan ciidan lagu ogeyn baanu ciidan kula kulannay waa go-o ciidan koonfur laga soo bedelay oo dhibooya ciidanka markaa waxaa wata ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan maxamed case odaynimo iyo dalyaqaanimo waxaa ula socda ninka la yidhaahda cabdixakiin sumuli howlgalka waxaa iskale ninka la yidhaahdo lixle maxamed xaashi lixle ilaahay ha naxariisto isagiyo sumliba ilaa 3 iyo barkii meelahaasaan oo baanka sigaara buu u dhiibay nimankiina joojiyey yaa u dhiibay waxaa u dhiibayna maxaase cabdiraxmaan maxamed case waa kan nala jooga ingiriiska waa ninka ingiriiska nala jooga waa bahalkii yara 10 ahaayee yaryaraado waa bental markaasuu yihi waryaad sii daa marka askarigii baa idila hadlay askarigii baa nala hadlay markaasuu u dhibay baakidhka walma fiicantiin hagaa ku socotona dabeedna waxaanu dhihi halkan aanu ka soo qaadaynaa bahasha la yidhaahdo nuurad gaadhiga dabadu waa furanta dal dawan baanu kusoo dhacnay waagaa soo dhawaaday
halkaa gulucdaa leexsan ee togu kasoo biyo shubo ayaa toosh 3 goor 4 goor wac waa timekii iyo ballankii iyo afgarashadii waa leexanay waa leexle gaariga rasaas baa noo saaran kayda halka iyagii baan u leexanay ilaahay ha naxariisto allah lixdaa tooshka waa u cagsiyey halkaasaanu ma garanaysa ninka la yidhaahdo cabdi boolidoon waxaan ugu nidhi bahashaa kusii guro oo nuuradda macasalaama sidii buu nagaga soo noqday ku guriga yimi ilaahay ku badbaadiyey annagoo howlgalka iyagii halkii baanu kasii wadanay marka markuu tooshkeedin shiday lixda waa socoteen buurta waa lugaynay rasaastii waanu qaadano adigu dee magaraysa dhul dee loo la garanayay baa lagu aasay hawshaa 3 miil ee wax la cuno 3 miil ee wax la cuno cidda wax noo keento ma naqaan lixle u baa ilaahay ha naxariisto allahu naxariiste haliyeysan waa ilaahay ha naxariisto reerkii aan kuu sheegay Muuse Cabdalle ragow dumar jamad bay ahayd dad diyaarsan bay ahayd maasha allah dad wax ku oola bay ahayd bisil dad bay ahayd yani ma garanaysaay sidoodaba yani halganka u bisil waxaad moodaa inay sanado ku jireen maasha allah ilaahay hadaayo isaguna nin xiriir wanaagsan buu ahaa berbera hargeysa burco 3daba xiriir buu ku lahaa wuxuu ku lahaa yani rag buu ku lahaa waxa weeye wixii uu uga baahday waa laga keenayay time walba ciidanka yani waxa weeye raashinkiisa sigaarkiisa ibn fulaankiisu diyaar ilaahay ha naxariisto isaga diyaariyey 5 habeen 6 habeen muddo aanan nimanka u kala garanayn yaanu howlgalka iyagii bilownay 2 meelood baanu ka bilownay anigu waxaan ahaa dhinaca militariga waad mashquulinayseen xagga shishaan ka soo ma baana mashquulina waanu galayba xeradooda meeshu waa jeelkii mandheerana jeelka mandheera waxa galay lixle ilaahay ha naxariisto waxaa la ogaa oo la doonayay nimanka siyaasadda u xidhan qolka ay ku jiraan in la soo daayo marka lixla wati ciidanka ilaahay ha naxariisto marka sidii loo galay maxaad nooga sheegay ninka la yidhaahdo yuusuf garbiye ismaaciiloo maanta mootan oo xalimo dhegala oo dadku xalimo dhegala u yaqaaniin yaa samankii ugu horreey ku dhuftay albaabkii jeelka haye bahalku 12 mitir hadduu soo ka yar yahay kugu soo noqonaya waxba ma dilo saasuu u fuulaado dabeedna uu soo noqonaya waxba waa dili waay oo dee baalkii waa qaran waay haye dib uga durbaaliyo dib buu uga durkado kii labaad buu daaqilkiisa ku celiyay albaabkii dibadda haye waa la galay xagga sare nin baa kii waardiyaha askarigii 2 nin buu dhaawacay haye labadii nin maanta nin waa nool yahay haye xaguu jooga burco wuxuu u shaqeeyaa telesom adduunyo ina nuur fandhe la yidhahdaa nuur fandhe ina nuur fandhe muuse nuur fandhe marka askarigaasi laba dhaawacay waa kii xagga sare taagnaa bambaa sidaa lagu yidhi oo soo qadatay soo degay odayaashii waa qaylinayaan soo socda waa nagan halkanaana ku jiraa odayaashii siyaasiyiinta ahaa nimankii dee oo la soo saaray ilaa adduunyada rag baa kuu maqane absolute rag baa kuu maqan laakiin dee waxa weeye haddii ilaah weyneedmo iyagu ma filayn dee rabbi iyo rag darajadiisa si fiican baa howlgalkaas waagaa beriyey annagu qoladii in Saleebaan Qadhadhow la yidhaahdo oo beri dhaweyd geeriyooday oo reer Burco ahaa oo macallin ahaa baanu qabanay hal la dili baa la isku qabtay waa warshade hatabanina baa la yidhi iska daayay reebin buu Saleebaan Qadhadhow baa loo jiray wala iska sii daayay islaanta ina jabiye la yidhaahdo walaalkeed buu ina adeerkeed buu walaalkiina
nimankii taangiyada lagu laayay meesha la yidhaahdo darweyne ayaa walaalkiina ka mid ahay raggii la xasuuqay ee iminka biyuu soo saaraan bal ka durduro si fiican waa la soo saaray siyaasiyiintii nin baa yidhi war anigu socon kari maayo macaana waa leeyahay iga taga maca salaama hadraawi baa la odhan jiray cumar hadraawi cumar hadraawi si fiican baan u garanayaa ilmo cumar hadraawi halkan baan ka salaamayaa isnaanu saaxiibna u dhalay ku sugan dalka Norway baan garanayaa ilmo cumar hadraawi min macaan le buu ahaa dee nin weyn oo dee ana buu ahaa markaa wuxuu yidhi iska socda iska galbada waanu soo soconnay shilmaale meesha la yihahdo ayaanu nin ugaadh cumara oo beer leh kula kulanay ninkaasu nin abooyaba u shaqaynayay cabdixakiin wuxuu yidhi waraan kaa dilo cabdixakiin sumani waroy waa ku sheegayaa waar maya adeera waxay ka dileen haddee beerta oo waa kaasoo ibnu filaano waa aboogii aboogii si wanaagsan buu noo qadaysiiyey si wanaagsan iska rogadiis buu nagu soo qaday xuduudkuna keen horta kiiba wadu noqdoo sheegay aboogii baa sheegay waa cabdixakiin sumani kaa dilo kaa ka sheegay manka la yidhahdo oromadu ahaa waa la xidha waana la garaacay dhul badan nabara badan baa la yeelay gabcaha cagaha cad haddii ilaaha weyniidmo si walba eedi ayd baan jeelka madheer ka jebin odaygii waa soo dhawaaday odaygii wuu soo dhawaaday hawlgalkaasu annagoo nabad qaban magaashaaba kusoo noqonay alxamdulilah nimankaasuna waxa weeye dhaawac saalan baa gaadhay alxamdulilah sidaasuu kusoo gebagaboobay waa ku guulaysateen aana ku guulaysatay waa muquurkiibu ka mid ahaa marka 1983gii 83gii muquurku wuxuu ahaa laba muquur buu ahaa midna wuxuu kii galbeedka midna wuxuu kii mandheera marka kaasina wuxuu kii askar lagula baxay ilaahay ha u naxariisto Abdullaahi askar kulligood iyadoo ragga aan maanta 3 nin mooyaane waxba ka noqlayn ilaahay ha u naxariisto jannadii firdawsi had iyo goorna magacyo aan jirin aan maqlo oo maalintaa aan waxba la bixin raggaana ka tirsanay laakiin waxaan jecelahay inaad caddayso halkan ku caddayso ragga 3 nin baa maanta ka nool maxaa la yidhaha 3 nin waxaa la yidhaha nina ciid baa la yidhahdo waa nin reer caynaba caynabu joogaa asalkiisuna waa reer garadag waan garta ninna waxaa la yidhaha ina maal baa la yidhahdaa waa reer arabsiyo ama waa reer gabiley waan garta ninna waxa weeye halkan buu degan yahay oo cabdisalaam tukri turki si wanaagsan 3 nin baa nool ilaahay hadaayo cabdisalaam turki ma garatay cabdiraxmaan tukri wuxuu ahaa taliya ku-xigeenkii ina koodbuur raggii ina askar dibadda kala soo galayna wuu ahaa doonaya inuu hawlgalka fuliyo gaani in la dilo waa qodob sidaas buu isna ku gebagaboobay ragga dhintay ee ku dhintay halkaa waxay u badnaayeen ee dee iminka geeriyooday ee hawlgalkaa ku jiray reer burco ama reer sanaag ma garatay reer hargeysa ma badnayn ina maalka nool hadda ma garatay hawlgalkan saas ku dhacay maalintii ciidamadu dhacay halkaa waxaad ku cadaynaysaa in macnihii halgankii uu taxnaa oo isku ilaa bari ilaa iyo galbeed sidaa la isugu soconayay ayaad bulshada u cadaynaysaa oo reer sanaag ay galbeed ka hawlgeli jireen oo reer gabiileyna ay ka hawlgeli jireen maasha allah waanu garanay laakiin bilshuruud anigu mid baan maanta ka soo horjeedaa waan garta ragga bahasha beenta ka sheega anigu hebel iyo hebel maanta odhan maayo ee aan fartu ay ku godan tahayow war iska daaya beenta iyo waxaa isdhaafinaysaan waa si wanaagsan caddaynta nin walowban yani waxa weeye intaad ka ogeyd waxaad jeceshahay maaha waa waxay tahay bay dalka sida xaqiiqada loo soo wada halgamay waxa weyn raggii ku dhintay kuwa nool intuba waxay mudan yihiin kuwii dhintayna in loo duceeyo ilaahay u naxariisto la yidhaahdo kuwa noolna la yidhaahdo ilaahay cimrigooda ha dheereeyo waxa weyn already sida aynu ognahay
waxa weyn waxa loo isku wada qadiyad iyo isku mowqif baa lahaa meel baa loo wada socday imankana meel baa loo wada socdaa laakiin waa la kala badsaday okay waa si wanaagsan waxaan kugu yidhi waa la kala badsaday sida loo kala badsadayna waan kuu sheegaya dhaliilaha jirana in la sheego weeyaan anigoo hadda dul maraya 27 May markii burca la galay galbeedku uu haray hadda ma garatay al'aana wuxuu ku haray idima cadin ma garatay ilaa maanta taliyihii watay lama sheegin magaciisii habeen banin baa sheegta galbeedka Somaliland hargeysa galbeed ma waa hargeysa caasimadii maalin banin habeen banin baa sheegta saddex shay ka dambeysay bro koob afar koob iyo 30kii taliyihii watay habeen qura TV-ga ma oranayna watay uma hadala ma noolay masuulinta iyo waxa sheegay wali ka gudubnay waa si wanaagsan taasi waa gudmar waana guubaabo sababtii waxaan u soo gudubnay gorileyntii iyo bay ahayd taasi muqiirkii baynu ka soo gudubnay Mandheera iyo Birjeexna wad gudmartay kamad mid ahayn Mandheerana kamid baad ahayd 1984kii iyo dagaalkii buuraha 84kii intaan buuruhu dhicin waxa weeye Ethiopia ciidanka iyaga tababari jirtay tababarka ciidanka iyagu Ethiopia ay tababartaa waan gartay ma tisqaadi jirin mar la markuu ka soo baxo ayuu burburi jiray waan gartay ciidanka iyagu waxa loo soo bedelay in awaara lagu tababaro Soomaalidu tababarto anigu macallin ma ka ahaa معلم أفنتري بنكها معلم أفنتري وكمان دوسة أيضا هيدا أيانكها رجع أنت هو براي ما ترك بدل ما نو إن شاء الله رجع معلم تلاها فرح في سانول ما قرأتي معلمين تي مجوعان كقرنا يعني قال يا فرح في رجع كلينا اللي انت ما في اليارد كود أول إراد شوقي حلي بدي قال شوقي هديلا والمياسين تور بشوقي نين محمود لورن كيلو reer haddii ilaaha weynidmo meelaha darar weyniyo meelaha ahaan jiray baa joogay yani waxa weeye raggaa badankiisu waa dhinteen marka 1984 waxaa soo baxay ciidankii ugu wanaagsanaa oo 400 la odhan jiray Sayid Cali isagoo taliyaha xoreynta أسنان أخلاقها وضنك الصوماليين ذيك اللي هي اللحنة أيوه يسعسلي ويسعسلي لحلة يسعسلي أيه مدى وبوارك يعني وعوية يسق بخبسي ويعني مدى حرية مو يعني مقالة حرية مو هذا مقالة كلا يقول أركتان مقالة كلا أنا وداعم بها إلهي هون حريستة نظيف بوها كلين ونين هلقا كدا عضبو إلهي هون حريستة فرق كلين مان بوها عادية أضبن نقولنا أيان قد عيال الحلية الله هون حريستة إلهي هون حريستة مركا المغلانة إلهي هون حريستة ونقويا الحلية هلقا سيسو مرتي دبنا إيدن كاسوميش اللي يراهدو برعدو ريبو سودكي وإيدن كمركا لدوني ينو براقلو ويكور هلين عادوغي دبنا هلقا سيكو ورن ويسوعي دقال كاسو labadii duhurnimo ilaa iyo 9kii habeen anigu waxaan ka gurmaday meesha la yiraahdo dhooba guduud habeenkii baan tagay meeshii dabeedna ilaahay u naxariistay saaxiibkay Hargwaafi ilaahay u naxariistay yaanu ka daba tagnay mujaahid Hargwaafi maydkii iyagoo aasanaya meesha la yiraahdo qoolbuulan leh ayaanu habeenkii daqiiqada kaga dhignay 7 miran dabadoo qabatay dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii ugu geerida badnaa dhowr iyo 30 nin baa ku dhintay oo ahaa ciidanka SNM waxa weeye de taliyina waa dhintay lixne taliyuude wuxuu la qiimo yahay وبرعدوري إلهي هون حريص مالنتي الشهادة لا إله يا مالنتي الشهادة مالنتي الشهادة تصواتا وحاتمي إلى اللجوجين بورقلكي يمغوركي إلى اللجوجين أياتمي marka burcaduuri oo la baxday maalintii shuhaadada oo kuna geeriyooday ilaahay oo naxariistay mujaahidkii weynaa maxamed xaashi lixle qaybtii koobaad barnaamijkeena aanu ku wareysanaynay mujaahid cornel
jaamac maxamuud aadan jaamaca doolaal oo in badan sugayseen anigoo abwaan Sidiiq oo Faarax oo idin qaadayay waraysigani waxaanu ku soo gabagabaynaynaa halkaasi qaybtii koobaad ee barnaamijkeena inta aynu barnaamijkan qaybtiisa labaad baynu ugu gudagali doonaa haddii Allah uu dalo ogolaado sidaa ula socdo waxaan idin leeyahay to be continue insha Allah biidmillaahi kariim